hay-adda sanduuqa dadweynaha ee qaramada midoobay ee UNFPA ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay mashruuc socon doona muddo 3 sano ah oo ay maalgelinayso hay-adda iskaashiga caalamiga ah ee Kuuriya KOICA si loo kordhiyo helitaanka adeegyada nafbadbaadinta caafimaadka, ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo ka jawaabidda rabshadaha ku salaysan jinsiga. munaasabadan daafurka mashruucan ayaa mas'uuliyiinta ka soo qayb galay. waxaa ka mid ahaa wakiilka UNFPA Maria Otieno, agaasimaha hay-adda KOICA Jaan, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed. ugu horreyn, wakiilka hay-adda UNFPA Maria Otieno oo madasha ka hadashay ayaa ku dheeraatay ujeedka mashruucan maanta la daafuray, kaasi oo socon doona ilaa iyo sanadda 2027-ka. iyadoo xustay in mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda KOICA uu wax badan ka qaban doono tayeenta adeegyada lagu badbaadinayo nolosha caafimaadka iyo arrimaha la xiriira rabshadaha ku salaysan jinsiga. iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay Otieno shaacisay in adeegyada mashruucan uu gaari doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan guud ahaan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan 540,000 oo qof. Today we have just launched a project funded by KOICA. It's a partnership with KOICA and the government of Somalia that will span 3 years. The project is supposed to provide life-saving services covering sexual and reproductive health, gender-based violence, including adolescents and youth. We will be covering all states of the country, and particularly 22 locations in Somalia. The project aims to benefit, at the end of the 3 years, over 540,000 beneficiaries. We hope that this project, which will span humanitarian and development and peace nexus, will lay a foundation for long-term solutions for Somalia. Dhankiisa, agaasimaha hay-adda KOICA Jaan oo isna madasha uga soo qayb galay hab fogaan arag ah ayaa muujiyay sida uu ugu faraxsan yahay daafurka mashruucan, isagoo tibaaxay in hay-addiisu ay ka go'an tahay in ay fududeyso helitaanka adeegyada nafbadbaadinta caafimaadka, ka hortagga xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo ka jawaabidda rabshadaha ku salaysan jinsiga. Excellencies, honorable guests, distinguished partners, ladies and gentlemen, good morning. Subah Wanaaksan. It is my great honor to officially congratulate the launch of the multi-year program in Somalia to provide a life-saving and integrated sexual and reproductive health and gender-based violence services in humanitarian settings in African region, which is concurrently implemented in Mali, South Sudan, and in the Central African Republic. ugu dambeyn, gudoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin oo soo xiray munaasabada daafurka mashruucan ayaa sheegay in hay-addiisu ay kaalin ku leedahay mashruucan ay fulinayso hay-adda UNFPA, isagoo xusay in wasaaradaha arrimaha gargaarka ee maamul goboleedyada ay iyaguna doorkooda qaadan doonaan si buu yiri loogu gurmado bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa u mahad celiyay hay-adda UNFPA iyo dowladda Kuuriya, gaar ahaan hay-adaha iskaashiga caalamiga ee Kuuriya ee marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano KOICA. waxaan ku furaynay mashruuc aad weyn oo runtii hay-adda UNFPA ay fulinayso, Sodmana ay ku leedahay qayb iyo korjoogteyn, iyo wasaaradaha runtii oo humanitarianka iyo maalinta musiibooyinka gobolada, oo dabcan aan rabno in dadka taagta daran lagu kaalmeeyo, khaasatan dadka oo haweenka iyo caruurta. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Kuuriya iyo hay-adda oo dowladda Kuuriya u qaabilsan arrimaha xaaladaha emergency-ga iyo humanitarianka, oo dabcan hawshan iyagu caawinada bixinayaan. waxay dowladda Soomaaliya ballan qaadaysaa inay meel kasta oo la geli karo oo wax laga raadi karo laga raadiyo. dabcan mashruucan wuxuu ku dhashay iskaashi aan iyo dokumentiyo aan qornay أنجا يو هيدا UNFPA سنة كهرة كاسو عن وجود بيني هيداس أو كوريا تاسو رنتي جواب تيدو إحدى تملي